halkaad weli dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af soomaaliga idaacadda v o a oo si toosa idinka imanaysa magaalada washington. haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hidaha, waxaana inoo soo diyaariyey nalala socodsiinaya axmed faarax idaaja. dhegaystayaal, sheeko xariiradu waa qayb weyn oo lagu tiriyo qaybaha suugaan afeedda ay soomaalidu hodanka ka tahay. Marar badan sida la moodasa kuma saabsana maaweelinta dhallaanka oo keliya. Waxaase run ah oo cidina aanay dafiri karin inay tahay hab soo jiidasho leh oo caruurta yaryar lagu seexiyo laguna baro dabeecadda deegaankooda iyo hannaanka nolosha bulshadooda. Badanaaba sheeko xariiro waliba waxay xambaarsan tahay murti lagala soo dhex bixi karo oo markeedii horeba looga gol lahaa, murti uu waayeelkuna wax ku qaato, dhallaankana waayada dambe ku soo duxda. Mar dooda ayaa lagu xoojistaa oo maalinta rag ishayaa ay geedka ku garamayaan ayaa hadalka lagu qurxisadaa. Mar kale hal-abuurada soomaalidu iyadii oo ay tix u rogeen ayay ararta hore ee gabayadooda ka dhigtaan. Intaa ka sokow, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in colaad maanso ay laba gabyaa ka dhex aloosanto. intii muddo ah siday hootooyinka maansada isugu halgaadayaan in marka dambe ay arrintoodu cay iyo aflagaado isu rogto, dabadeedna labada midkood inta miciin moodo uu sheeko xariirada u bayro si uu doodiisa ugu xoojiyo. Raggii ay taas oo kale ka dhex dhacdayna waxaa ka mid ahaa labadii maansayahaan ee lagu kala magacaabi jiray Faarax Xuseen Sharmaalke iyo Maxamuud Muuse Mataan oo soddonnadii qarnigii hore maansadii ay isu tiriyeen awgeed ku eedoobay. gadaalkii markay isku cabeebeen, cid kale joojisana geyigii laga waayey, ayuu Faarax soo xusuustay sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka ay soomaalidu ka sheegi jirtay, isaga oo maroodiga iska dhigaaya maxamuudna atoorka ku tilmaamaya. maroodigaase waa la wada yaqaanay, tarow atoorku waa maxay, sidee bayse sheekadoodu u dhacday? sagaaladu waxay ka mid tahay duurjoogta teeda la ugaarsado ee wax ka heli roon markay weydo ay dabatadu dabinada u dhigato ama intay gagabis ku disho ay cunto moodo. waa wax yaryar oo aada u gaagaaban, tabar badanna aan lahayn si aad moodo inay ugaarta kale abaarta uga adkaysi badan tahay. caadooyinka la yaab kale ee ay leedahay duurjoogta kalena ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah saaladeeda oo aysan kala firdhine ay isu soo ururiso meel qurana ay tuumiso. cilmi ugaareedka soomaalida haddii ay tahay in la raacana, sagaaladu afar jaad ayay u qaybsantaa: waa guuyo, waa manjacas, waa qusley, oo waa golcas. keeda laboodka ayaa af soomaaliga atoor lagu yidhaahdaa, dhadigeedana yac baa lagu magacaabaa. xagga suugaanta markii laga eego, waxaa jira mahmaaho sagaalada ku soo arooray sida harag sagaara iga kacmooya iga durugma leh, sagaaro mircawa iskuma mooga, sagaara laba tun oo la kala qalama leh, iyo qaar la mid ah. waxaa iyaduna jirta oraah caan ah oo ay sagaaradu ku xusan tahay, badanaana la maqlo laba ruux oo inta isku wanaagsanaan jiray maalin uun ay xurguf lama filaan ah dhex martay, dabadeedna uu midkood ku sheekeeyo tani si ay u dhacdayba garan maaye aniga iyo hebel, sagaar biyo waa cabtaa iyo ma cabto weligayo iskumaanu qaban. hal-abuuradii soomaalida ee maansooyinkoodii sagaalada ku soo qaadayna waxaa ka mid ahaa Salaan Carabay, gabagiisii hadaaqsi la baxay tuduc ku jiray, waa kii ku lahaa nin sagaalaha eetaynaya oo haaban kari waayey, isagoon hunguri waashido een hed uga yaabayn in haaweydu kama maaranteen, heeshiga dhala ee haleelada ma daayeen, nin cunay hilib ugaadheed. kolka hadduun bay habboon tahay aan dhegaystayaal idiin soo gudbiyo sheeko xariiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban, anigoo ku xijin doona geeraarkii uu Faarax Xuseenna sheekadaa ku xusay. waxaa la yidhi, waaba waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idil u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn sida maroodiga, libaaxa iyo wiyisha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii usoo aroortay sagaaro oo
atoorkii boqorka uu ahaa uu hor socdo. markay biyihii cabtay dhowrkeedna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yiil. dabadeed atoorkii oo calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. tobanayo sagaal isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay. afka ka saar shawkibir baa taabtaye wuxuu ku tashaday maalintaas kadib duustoog dambe inaysan kaba cabin ceelka. muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiyil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. kaalinkii ceelka markay usoo dhowaadeenna waxaa u muuqday wax aanay filayn. waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. markaasbay yaab u goreen. hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodine way u miyiriyeen. maroodigii ayaa ku yidhi, waryaa atoorow, qoraxeed xun baanu ku jirnaa oona waanu la liidanaaye hana oomin. ceelka aad ciidda ka buuxisay annagaa qodaynee, geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin. haddiiba taladii loo soo jeediyay wuu ku gacansayray. markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi, ceelka cid ka cabaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga caba, haddii kale se waxanka igala kortaga. maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dheerfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. wuxuu u faahfaahiyey aayo xumida kibirka iyo guuldarada galdarada laga dhaxlo. wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay aanu ahayn mid uu isagu gacnihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. haddana wuxuu u sheegay in eebbeweyne mooye ciddii kaleba kibirka ay ku hoogto oo ku ba'do iyo in isaga iyo iyaga aan wax eed ahay u horreynin. dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga iyo wiyilku mar hadday ceelka ka cabaan inay muddo dheer ku qadaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka qaraar walba iska agtooga ee ka waraaba. sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaa dani ugu jirtaaya intuu xagga nabadda u xagliyo inuu iyagana ceelka meelo uga ogolaado. ugu dambaystii wuxuu ku cabsi geliyey isaga iyo wiyilku inay uunka eebbe ugu xoog badan yihiin, taana uu ku ogaan karo geedaha quracda ah ee intay jirda siibeen ay iyagu dhulka soo dhigeen, atoorkuna uu indhihiisa ku arki karo. hase ahaatee waxaas oo waanaaya waxa oo tusaale ah atoorkii wax yarna kama bedelin. waxaana la abankacgay geed nagaarka jilabka lagu magacaabo markii uu geesihiisa yaryaraa dhowr jeer ku hirdiyey. talaxumadiisa waxay ka ahayd dhoola tus uu awooddiisa ku muujinaayo bahallada waaweyn ee meesha taaganna uu ku bajinaayo. dabadeed jawaab kale sidii looga sugaayey waatuu atoorkii ku xira daraaqay iyaga oo ooman inay oonkooda la fulaan haddii kale dirir la ysku baaba'aa ay goobta ka dhici doonto. maroodigii oo xira daraaqaas ka hor aan caroon ayaa mugga camal guhaadooday ciilna la madax wareeray. mar keliya ayuu go'aansaday inuu atoorka nafta weysiiyo, sidaasna kibirkiisa ay doqonnimadu uheliso uu ku eedsiiyo. markaas buu jeegihiisii balbalaaraa iyo foolkiisii xoogga badnaa intuu kala faanay ku dul saarooday oo fud weyn madaxa kaga bashaaqay, halkaasoo isla markiiba uu atoorkii ku baktiyey. dabadeed markii sidaas awoogood loo dilay ayay meel ay joogtayba sagaaro oo idili kulan isugu timi. waxay ku tashatay inay maroodi disho, welibana ay u disho isla habkii uu isagu wax u dilay, sidaasna ay ugu aarto atoorkii ay ka soo fireen. maalintaas bay sagaara ku heshiisay tu waliba inay meel qura saaladeeda ku ururiso si kolka dambe markay isku biiriyaan ay u noqoto wax la egtii maroodigu uu abkood ku aynabay. siday haddaba sheeka xariiradu leedahay, maroodi godobta kaga maqan iyo tashigii ay isku dhaarsatay ayaa sagaaro ugu wacan saaro ururinta joogtada ah ee ilaa maanta ay ku hawlan tahay. si kastaba ha ahaatee, faarax xuseen oo sidaan soo sheegay u dan lahaa gabyaagii la oran jiray maxamuud muuse ayaa sheeka xariiradan geeraa dheer u rogay. waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybihiisa ugu horeeya ee sheeka xariirada hooseeya. wuxuu yidhi, walaallaahu akbar, ee ilaah baa amar weyn, aadna waaba laciif,
islaankii awalkiisu waa shahaadada weeye aayaddii nebigeenna akhriskeeda horeeto bisinkaan aftognaa gabaygana ildihiisa arar baa la yidhaah aqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon war allaahu akbar ee atoor guuyo sagaaliyo aw bariis weyeleed iyo maroodaa is ilaaqayoo aroor bay ku kulmeen abtagdii dulmigeedana atoor baa u lahaay oo ceelkiibuu asaruuray aw maroodi ku laab atoorow hana oomin aminkan aynu joogno amnac baa la yidhaah annana haatan nafteenna asqaan meesha la naal ceelkanaad asaruurtay bal intaan ka qodayno aayar geedka fadhiiso aminkan ka idlayno ilihiisa bannayno annagoon afka saarin bal uurkaaga ka buuxso atoorkii ku jawaab marowdow orka daah afku yuusan ku daalin ceelka waa laga oomi anigaa asaruuray oodtiid baan ka qabaa ama oonka la luuda ama oohinta daaya oo adimo ula imaada waa akhyaar camalkeedii uu marowdi ku laab atoorow abtigeenow aabin layskuma maago ilma maahid caruura eedinooma horeynin idifleyda sagaarana adigaa u amiira ceelkaad ooda kor saartay adoogaa ma lahayn adinkaa kuma faagin wax ilaah aan ahayna amar waa ku lumaan annana eeqa ma fiicnee ijaabaanu rabna mar haddaan afka saarno oo masbaan u fullaa ayaamaan ku qadnaa adiga iska ag joogay amin doonta waraabo ayaantii aan nimaadno miira noo ogolow intii eebbahay uumay wiilkaani ag joogiyo aniga u adin weyn quracdaan alkaxaynay waa tan ceelka ag taalla indhahaaga hortoodana adba waad aragtaa walaallaahu akbarey waa wax mowd ka adeegaya inkiryo kama yeelin oo qusla aaqaba diidiyo jilab geeska la aadiyo inaad oon la fushaan ama laysku idlaan buu araddii ku dalaaqay walaallaahu akbarey waa ninkii aad ogeyda iliguu kala faanayo diguu oobta ka saarayo oo turaabtaa kula aasay atoor guuyo sagaarana araggiisba lawaa alaankaas aynu joogno aan maroodi asiibnu iyo awowgeyn aan u aaray ab sagaara qabtaayo waa tan hiisha uruurin aqiliin hadalkeedana mahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon sida sheeka xariirada laga dhadhansan karo waxaa dhegaystayaa lama huraana inta aadan cadowgaaga dagaal ugu bareerin inaad si buuxda taagtiisa u qiimaysid dabadeedna wixii kuu soo baxa aad wax ku qaadatid murtidaasina waa sababta markii atoorku garan waayey uu awgeed naftiisii ku waayey barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta waa naga intaas waa inoo toddobaadka soo socda hadduu eebba idmo cinwaanka iyaguna waa somali@voanews.com